ogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ayaa u ciday maxamuud cali saleebaan ramaax oo ku sugan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer islamarkaasina maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaridka ayaa u ciday magaalada burco ayaa taageera shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka ayaa shirkaasi oo maalinimadii shalay la qoondeeyey inuu qabsamo 28-ka bishan waxaana xogeyuhu mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga ugu baaqay in laga soo qayb galo shirka golaha dhexe xisbiga ayaa qabsoomi doona 28-ka bishan go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii hoggaanka sare ee xisbiga ucud uu isugu yimi ee lagu iclaamiyey 28-ka bisha soo socota insha allahu tacaala in aanu qabanayno shirweynihii aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan taageerayaasha xisbiga ucud waa diyaar baanu nahay maanta aanu joogno iyo xubnaha golaha dhexe iyo taageerayaashiisuba waxay aad iyo aad u soo dhoweynayaan shirweynaha xisbiga la qabanayo maxamuud cali saleebaan ramaax xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ayaa u ciday oo geesta kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu farrin u diray dowladda federaalka soomaaliya taasi uu xogeyuhu sheegay in fargelin qaawan ay ku hayso dowladda federaalka soomaaliya dowladda somalilan waxaan runtii farrin u dirayaa koonfurta soomaaliya tiisaba daryeelaha tu kale ku dara qofku markuu tiisa xaslado ee uu isagu wax yahay ayuu meel kale runtii ka hadli karaa waa ogtihiinoo dagaal aan loo aabba yeelin oo dagaal siyaasadeeda ayay nagula jireen awood iskagama keen celin karo ciidan af siyaasadeed iskagama keen celin karo xumaanta ay sii beerayaan waxaan leeyahay kuwa intay xamar tageen halkan intay shalayta ka yaaceen la kiraysanaayo dee gaariga waa la kiraystaa fanaanka waa la kiraystaa fanaannimada way dhimatay runtii in aanay dalkan waxba yeelayn madaxweynayaal baa tegey waxaa tegey ra-iisul wasaarayaal dalkani mana guurayo qadiyadiisana inan yari kuma ciyaari karo riyadiinuna runtii waa been midnimo soomaaliyeed oo soo noqonaysaana ma jirto dalkani qarannimadiisii uu la soo noqday cabdiraxmaan cabdilaahi xasan cumaar telefishinka caalamiga ee somali news magaalada burco